jawaar sidan barnaamijka qaybtiisa hore idinkugu sheegay dadka oo dhan waxa ay bilaabeen inay budad qaataan. Budka waxaa lagu yaqiina magaalada Burco sida la sheego oo kaftanku u yahay. Maxaa jawaar keenay? Abuqaadir wariyayaga Cabdishakuur Shaasha, jawaar maxaa ka cusub? Sheekooyin badan ayaa jawaar ka cusub, waxaana ka mid ah in ay yaraabiya qaba dadka ay weerar u soo qaadeen. Kulmis farmashi ayaa lagu magacaaba, dad badan ayaana gudihiisa ku jira. Waxay xilligan dul yuuraraan wiil u soo qaninay ay raabiya qaba, waxaana jawhar aad loo hadalhayaa aygan raabiyada qaba ee dadka qaninyada goosanaya. Wiil u soo qanina mid ka mid a ayaha raabiyada qaba ee jawhar jooga ayaan la sheekaystay. Waxaana ugu horeyn weydiiyey bal sida ay sheekada ku bilaabatay. Aabaha dhalay wiilkan ayga uu soo qaniinay ayaa isna iga sheekeeyey wixii dhacay iyo sida xaal uu yahay. Wiilka iga soo qaniinay maarata waa wiilkan guri dadayna saacda jiri guri diriskoodaas macnaha asgalee asdiishka fiirsanay marka bicidka marka la gaaray iridda as u gaaday macnaha marka ma jirtaa dad horeeyaanu dhibaato u geystay? Jirta dad badan salida afar assuuqa inta wadaag asku dhaawacay maanta hal fooda oo hermoyk asdili isbitaalka antarsos la keenay. taas allah aclam wax cuna marata bayle ah iyo marata iyo cudur usqabale ah waa taas anaga ma sheegarno. Qolada dhaktarka maxay ku dhaheen marka haddii aad keento daawada? Daawada xasha erbada $30 la dhahay oo anna ma awoodo. Sanad walba ayaa la yiri sidan oo kale waa la arkaa mararka qaar eeyaha raabiyada qaba inay ku kacaan dadka qaniyana la kacaan sida uu sharaxayo mid ka mid a dadka deegaanka. Waa jirta eya marar badanaysa sidaan dhacday maxaa yeele eya waxay leeyihiin waqti ay kusoo kacdo raabiida marka sanadka la gaaro kuleelaha sidaan oo kale waxay soo kacaysa raabiida yarkan hadda aad ka hadlays ukuma ah waxaa ka horeeyey wiil kale oo shalay uu dhaawacay maanta saddex qof uu soo garaafeeyey oo wax uu qabsaday ido oday meeshaan degan adigu waa badan yihi dhibaatada uu maanta uu geystay eya marka waxaa la taaganyaha waqtigii raabiida soo kacaysay oo kahortaga ah kahortagiisana waxawaa in lalaay wax kale oo daawo ma laha haddii taasi dhici waysana wax badanuu samaynaa iya hadda tiraday ka bateen waana kacsan yihiin raabiidaa kacsan mar walbo anay ayaga isdagaalaan anay dadku mashquulaan waa hadda waqtigeedaa la taagan yahay marka waqti oo hal bil kadib
waxaan waa degayaan iyo caadiyi noqonayaan laakiin waqtigan raabiidoo ku kaciisa waalidiinta caruurtooda waxaan agadigaa waalid walba inuu maarata cunugiisa uu xakameeyo uu ilaaliyo sida duuridiya inuusan aadan eeyaha meelay joogaanna uu ka ilaaliyo sida dugsiyadii iyo iskoolada lagu tababar sidii waxaan intii ay ka dhammaanayaan eeyahan iyo waxaan oo socdaan waayo waqtigii raabiida la gaaray ey keligiis ma hadda waxaaba jirto dugaago kale badanaa jirto sida shimbira jiro oo hadda raabiida ku kacda ayaga naftirkooda dagaal dhibaya meediyaasha aan ka aragnay marka waqtigii raabiida la joogay marka sanad hal sano kadibna waa dhacdaa waxaan wax caadi i waayo salaada maqrib markii la adamo kadib reer jawhar waxay wada wataan budad waxaana kulligood ay gaashaan ka yihiin eeyaha raabiyada qaba oo weerarkooda inta badan qaada xilliyada habeenkiya mahadsanid cabdishakuur shaashaax dabcan waxaa sheekadiisa ku dhex jirtay qaybta ugu dambaysa magaalada oo dhan fiidkii marka la gaaro jawhar in dadka oo dhan ay budh qaataan waxaana ugu wacan eeyaha oo ku soo badnaaya magaalada boorame ayaa ahayd magaalada ugu eeyaha badan sanadihii lasoo dhaafay dabcan jawhar waxay noqon doontaa magaalada ku xigta waxaa keenay in eeyuhu ay bataan dhakhtarku waxa uu ku talinayay dabcan haddii ay tirada ka bataan qaarkood waa in lalaayo laakiin waxay u baahan tahay in xal loo helo eeyaha tirada badan weli waxaad daawanaysaan hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya studiyaha magaalada nairobi waa r t n t v waa barnaamij aynu ku soo qaadano dhacdooyinka maalinnimo ee ka taagan deegaanada soomaalida meel kastoo ay dhacdadaasi ay taallo aynu idiinsoo gudbino